sida daayta oo xildhibaankayga horeeyay uu sheegay barnaamijka xukuumadda waxa ku qornaa waa wadaystaan waa ogtiin dalka shalay markii aan baarlamaanka tobanaad la soo doortay meeshuu joogay maanta ma joogo maanta dalka wuxuu marayaa in dalka uu ku jiro cariiri amni taasoo tahay waxaa laga hadlaa semberi caasimadda dalka marka la leeyahay halkan waxaan ku fadhinaa golaha shacabka waxay ka wada yimaadeen gobollo iyo degmooyin ka yimaadeen shacabka iyo mataleen meesha soo jira maanta dalka wuxuu marayaa shakhsiga bini'aadanka oo ku nool meel ka baxsan dowladda mise dowladda hoosteedaba in shakhsiga madaxiisa laga qaadayo lacag oo bil kasta oo $17 ah beerta in laga qaadayo $27 hasha neefka geela laga qaadayo $1 milyan oo shilin Soomaali gurigu ku hooyanayo laga qaadayo $50,000 taasna ay macnaheedu tahay in anaga aan gabnay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed inaan amnigii shacabka Soomaaliyeed aan ballan qaadnay aan fulin weyno saad la socotaan waxaa dalka aan haysanaa ciidamo aad u tiro badan oo aad ku ansixinay miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa 32,000 maraya booliiska saasoo kale nabad sugidda asluubta kulli way joogaan waxaa lagu soo aruuray kaliya caasimadan in la isugu yimaado qaybihii ciidamada xoogga dalka joogay inaan la howlgelinin in jidadkii dhan ay xiran yihiin aan isugu dhimaanay sayidka iyo xaawataanka dhexdooda amniga inaan ka shaqaynaa taa markaba la dhihi karo waxbaa la qabtay waxbaa saxan ma dhihi karno amniga aad buu u khaldan yahay in la xisaabtan oo loo baahan yahay sababaha keenayaan waxaa ka mid ah masalan 18 bilood aan joognaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 4 taliyo maray 4 taliyo balu qaybiye ilaa baa ku dhaashay 4 taliyo 18 bilood u qaybiya meeqow ninkii taliyo meequ jooga markuu u bato waa 5 bilood bas waa 4 bilood war 4 bilood taliyo muxuu ku qaban karaa way suu ku ogaanaya sektaradiisa suu ku ogaanaya ciidankiisa ma jirto wasiir wuxuu marayaa wasaaradda gaashaandhigga 3 bay maraysaa idan waa 18 bilood marka waxaan u jeedaa aniga meesha ayada dhaliilaha ugu badan waxay ka imaanaysaa dadkii aan chance la siinaynin si uu waajibaadka loo igmaday uu ku guto in la hela garsoorkii midda ugu daran oo laga xaqsooda waxa waayo in shacabkii annaga aan mas'uuliyad u ahayn ay u xukun tagayaan al-shabaab ay bariid tagayaan maxaa gobolada dhexe la leeyahay ninka jooga xamar weyne meesha hadda aan joogno la leeyahay hebel imaw meeshaas ugu qaaday xukunkiisa taa maxaa sababay inaysan jirin wax la yiraahdo cadaalad inaysan jirin wax la yiraahdo garsoor waxaan soo jeedinayaa in la dhiso garsoorkii adeega guddiga maxkamadda in la dhiso guddiga adeega garsoorka la dhiso sida sharci qabana loo dhiso aydan ahaanin anaa jeclaystay afraar hal la geeyo inaysan ahaanin sharciga la maro markaas ayaa dadkana xukunkaaga ay soo aadayaan ay helayaan meeshaan waxaa waayo nin labada isqabsato waxa looga yeerayaa bariisa looga yeerayaa oo shabeellaha hoose meeshaas imaada la leeyahay marka intaas marka aan samayno waxaan qabaa aniga in wax badan ay hagaagayaan